حالات أبارة أسامية يددك الدنيا دا كل غن دي جانا كم إذا هجوب الكوقي بري إدلك كينيا أي لجس وشيء يا هالكاسي وري أيجا عبد القادر جي جلا يا وربحين تاسي أيجيا حلبان كان لجس ودورة كرسي جبارلا مانك الدقمة لك ديرا كونت جاريسا محمد مختار شيدي أي أو باقي دولة دا دحي كينيا إن يعاونات أفديسو ددك وأبارة كسامي كونت جاريسا كواسو يسو بجهدي بيجري أدو درن waxa ugu baaqay dawladda Kenya inay gacan gargaar degdeg ah u fidiso dadka xoolaleyda ay ku dhaqan koontiga Garissa wuxuuna tilmaamay in musibadii ugu horeysay ee ku aadan abaaro ka dhaca gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo saameynta ugu badan uu ku yeeshay dadka ka soo jeeda goontiga Garissa waa sida uu sheegay xildhibaanka laga soo doorto Garissa abaarta ayaa horseeday ay yiri inay ku nafwayaan xoolo fara badan oo deegaankaasi lagu dhaqanay waxa uu na sheegay in dadka xoolo dhaqatada ay suurtagal ahayn xilligan inay daaq iyo biyaha u raadsadaan dhulka dadka kale ee qoomiyadaha kala duwan ee Kenya dega ay u daaq doontaan wuxuuna taa ku tilmaamay inay ka dhalan karto dagaal qabli ah ma jirto ilaa ay hadda caawinaad la taaban karo oo la gaarsiiyay dadka ay abaaruhu waxyeelada ka soo gaarsiisay koontiga Garissa waxaana lagu soo warramay in abaarta saameynta ugu faraha badan ay ku reebtay xoolo dhaqatada ku nool deegaanka koontiga Garissa Abdulqadir Cabdirsaaq Soofe Abdulqadir Jijile Television Somali Cable Nairobi